حرم كلينيك وحرم عافمد بحساء ديجادة عافمد كبلشد وباهن تهيقي به دكال الدوان وحانا حرم عافمد كان عصر قاد دياركوها الدكتور أحمد بلوال تختار دلشان كسوچي دا ودن كمصر إسلام مركاسنا كو تخصوصي حانونا دا قودية عرورتا سدوكالاتا حانونا دا ودختار كان دويني يا واحا كميدا كاليها كادي مرينكا حانونا دا ودنها لاب حانونكا ووركو چرتا نيرفها لفها maqaarka iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca dhagaha iyadoo xaruntani caafimaad ee casriga ah yaalaan qalab iyo daawayn casri ah kuwaas oo ku haboon daaweynta xanuunadani Dr. Ahmed Bilay qaar ka mid ah wadannada kala duwan ee xaruntani caafimaad ee xaram ayaa waxay ka warbixiyeen adeegyada ay bulshada u diyaariyeen waxaan igu bushaareeyeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer inay ka faa'iideystaan adeegyadani اشتغلت في هرجيسه في طاقم اتحاد الاطباء العرب لمده سنتين وطبعا كان بيجي لنا مرضى كتير من اهل برعو وكثيرا كانت الشكوى ان مفيش هنا كل التخصصات في برعو ومفيش خدمات كافيه قررت اني ازور برعو وفعلا وجدنا ان في نقص في الخدمات نقص في بعض التخصصات الموجوده فكان من هنا القرار ان اجي واقعد في وسط اهل برعو في تخصص البطن العامه والاطفال وفي بعض التخصصات الاخرى زي الانف والاذن والقلب والمسالك بستدعي بعض الزملاء في هرجيسة انهم يجوا حملات هنا كل شهر او كل شهرين كسو دوادة حرم كلينيك عن لابراتوري حرم كلينيك وحايدين ايدين هينا دكتور احمد او كو تخصصي عذر رد قود عرورتا عذر رد اور كتيرتا حرم كلينيك عن لابراتوري وحايدين هيا شايبادو عصرية او اي هاقا يان داد خبرات سراولة شايبادو دان ايدين هينا نو حاكم دا حانونا دا كدعا ترنك الرقا macaanka oo saameeya kiliyaha kansarka dhiiga raaca iyo dhamaan sheebaadada cudurrada guud dhamaan dadweynaha ama bulshada reer Burco waxaan ugu bishaareynaynaa inay ku soo dhawaadaan gacmo furan adeeg hufan iyo qiimo aad idin raali galiya aad baa umaatantii halkan waa haram clinic waxaan ugu soo dhawaynayaa Dr. Ahmed Bile oo ku takhasusay xanuunada guud iyo caruurta dad badan baa noo yimaaday hortay xanuunsanayo oo xanuun in badan xanuunsanay 4 sano ilaahayna halkan buu caafimaad ka siiyay Dr. Ahmed Bile marka waxaan ugu leeyahay bulshada reer Burco ku soo dhawaada dhaqtarkan haram clinic halkan waxaa idinku haynaa dawooyin high quality oo aad u tayo sareeya waxaana idinku haynaa oo kale waan u dalabnaa dadka qaar hadii u baahdaan dabadan uga dalabnaa muddadii ay furnayd xaruntani caafimaad ee casriga ah ee xarum ayaa waxaa dabiib ka helay bukaanno kala duwan kuwaas oo adeeg caafimaad u soo doontay xaruntani waxaan ay ka hadleen hanaanka qaabilaadeed ee Dr. Ahmed Bile iyo xanuunadii hayay siday uga bogsadeen iyagoona bulshada u diray fariin Dr. Ahmed waxa weeyaan pediatrician arurtu gaar u yahay iyo cudurrada guud dhowr qof baan u keenay masha Allah tabaarakallah ilaahay wuu ku guuleeyay xanuunadii iyo si fiican buu kergareeyay waan jecelahay maxay ahayd ee clinic-giisa dadko dhan aan ugu xankeenaa especially qofkii naga xanuunsada clinic-giisan keenaa waan ku ladnaadaan masha Allah tabaarakallah aad iyo aad buu u og yahay dawooyinkiisa iyo cudurrada qofkaas markay u yimaado aad buu investigation ugu sameeyaa weyna ku guuleysta anuu maaragtay muddo badan baan xanuunsanayay ka bacdi markan xanuunsanayayna dhakhaatiirta Burcoyn badan baan maray Hargeysana mar baan tagay alxamdulillaah xanuunkay hayana wuxuu ahaa fiix xunaha igaga taala iyo maxay ahayday xiiq laabta igaayeen buu xisay ka bacdi oo dhakhaatiirta way iga heli jireen laakiin intii dawo maaragtay wixii tartay ma siin jir ka bacdi markii dambe waxaan la xiriiray doktorkan baa yimi waan la xiriiray sheebaad buu diray sidii awal badri hooyo doktorintii hore iga heli jireen buu iga helay alxamdulillaah duu iga hayna wixii siiya dawo waafaqsan xanuunkii ka bacdi markuu dawadii si habeenkii ugu horeeyay irbadii ugu horeysay horta igu muday baa allah raxmaanka igaga jaray waa ku reeyay imakana muddo badan baan la xiriirayay alxamdulillaah xanuunkii aad baan oga ladana ayaa wadnuhay xanuunay kadibna waan halkii baan ku dhacay waa lay qaaday fooqa oo ku jiray xagga sare ayaa lay geeyay marka anigu waxba aad umaan kala garanayn dawooyin buu siiyay irbaduhu igu muday wuu shay baaray wuxuu imariyay scan wuxuu kaloo imariyay ultrasound alxamdulillaah rabbil caalamiin markiiba waan caafimaad qabay waan wanaagsanaa sidaasan dadweynaha reer Burco uu sheegay Ahmed Bile inuu yahay doktor aad u caalami ah oo wanaagsan inaan ayaa ilaa 2012 ay naga xanuunsanaysay in alxamdulillaah Itoobiya waa geynay Soomaaliland dhaqtar aanan inta badan isoo taagnay ma jiro waan wada tagnay haran baanu keenay Dr. Ahmed Sheibaadho u diray
الحمد لله وهلاي علا ديو كان يسوق مركز دكتور إذا حنو كسهية ميتشر مركز دوين بوقر وحو وجود راي تركي مو مدة مغناين وي مادة سدي بانو وجود بلوني الحمد لله وفي عنده حرم كلينيك أي برشدة كلا دونا قبل كتقدر جوب بشارين يا هذا جي عف ماد يسود كلا تداويين تيلا وحني حرم تني كتها لاج جار كمسجد كبر بري مجال دبرعه وخالد بكيله ورركف غنارك حرتا ستار تي في برعه.